kale waxaan rabaa mar kale inaan bulshada ugu baaqo in la gaaray gabagabadii dagaalka khawaarijta, in la joogo maanta fursad fiican la haysto. dadka dhalinyarada dhammaan waxaa laga rabaa in laga qayb qaato, maadaama nimankan cadowga khawaarijta ay dalka ay culays ku yihiin, annagana ay culays nagu yihiin. waxaan rabnaa in laga qayb qaato oo maanta fursad fiican baa la haystaa in la soo gabagabeeyo. nimankaas madaxweynuhuna energy fiican buu ku bixiyey, waqtigiisii wuu ku baxshay, annaguna inaan ka faa'iidaysano waa fursad qaaliya. waxaan u aragnaa aan dibdambe noo soo marin in laga faa'iidaysto oo bulshadu ay ka faa'iidaysto oo nimankaas lasoo afjaro. waan dadka ka codsanaynaa, weliba dagaalkaani dagaal barakaysan weeye, dagaalladii hore waa ka duwan yahay, maadaama la doonayo dagaalkan khawaarijta in lagu soo afjaro. awel inta xoogaa la xanuujiyo ama la gaabiya laga soo laaban jiray, laakiin maanta waxaa diyaar loo yahay in lasoo afjaro oo khawaarijta aan dibdambe magaceeda loo maqal. marka bulshadu waa inay ka faa'iidaystaan, weliba si gaara culimaadiinka iyo dadka deegaanka ku sugan iyo dhalinyarada macawisliyda oo runtii awel hore uga soo qayb qaatay oo markaan ka hor waqti fiican ku baxshay. waxaan leenahay mar kale bulshadu waa in la kiciyaa, waa in laga qayb qaataa dagaalka khawaarijta lagula jiro. run ahaantii waa waqti fiican oo maanta na soo maray. waxay ajir ahaan u dhigantaa ay hamiinka la yidhaha Laylatul Qadarka oo si fiicanba dadku say wada ogyihiin ba fursad fiican ay ku jirto. maanta dagaalka khawaarijta marka laga hadlayo ajir ahaan wuxuu la eg yahay hamiinkaas oo kale, maxaa yeelay waa fursad qaaliya oo dadku haysto oo dibdanba u soo marayn. waa ka nasiib badan yahay qofkii dagaalka khawaarijta galaay, acmaasha dhammaan acmaal lala yimaa waxa ugu fiican dagaalka khawaarijta, ama qof ku dhintay ha noqdo, ama qof maaragtaa daal ku idmuya ha noqdo, sidiisa kaleeto waxyaalo uga soo gaartay. waxaan rajaynaynaa fursad fiican oo soo martay gobolka midig inuu yahay, nimankaasi jaanis baa maanta ku haysanaa, weliba annagoo og oo ka haysanaa macnaha xog badan oo dheeri ah inay maanta aad u tabar yar yihiin, inay liitaan, oo sidaa ogtihiin ba xero nuugu jira nimankaasi. maanta waxaan rabnaa nimankaa in lasoo afjaro, inay bulshadu ka faa'iidaysto, in la istaago, in ciidamada la dhiirigeliyo, in laga barbar dagaalamo. runtii ciidamada geesiyaashaana si gaara ugu mahadcelinaya, iyo saraakiisha hogaaminaysa, iyo dhammaan maamulka iyo madaxda iyo qaranka dhammaan waa u mahadcelinayaa. waxaan leenahay khawaarijta maanta waa midda keliya oo Soomaaliya dib dhigtay. Soomaaliya horumarkeedu wuxuu ka bilowdaa markii khawaarij la dhammeeyo. taariikhda markii khawaarij waddanka laga saaro Soomaaliya, intii ay joogtay khawaarijtu waa taariikh mugdi ah. marka waxaan rajaynaynaa nolosha Soomaaliya waxay bilaabanaysaa markii khawaarijta dalka laga saaro.